السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبدي فارح جوحة او انت بدان دياري برنامجي تاريخي اه ايا واحو دقل كيسو كل ايهاي بار تحرير كبلشادة اي فيسبوك وحو رئيسي كل ايهاشي جنرال محمد سعيد حرسي مورغان او كمده هسراكيشي واوينا ايد مدي حوك دلك الصوماليات كاسي او كاقاذي ورئيسي دين عيب دان تابانيا كارهان وحو كوغا انقلاب كيد عسوبي اي سنة كي كسغال بقول اي سيديد اي تضباطن كي اي كوك عين قار كمي ده سراكيشي عيد مدحوك الدلك انقلاب كاسي او اي دونيين ان اي حكم كاكتوران جنرال محمد سياد بره مدحوينيه سوماليا وقت قاسي جنرال مورغان وحو كشيكي وحو كوغا دعدا داسي انقلاب كا اي سيدو اكلا سيدي ولم عاملي كورنل عرو او هو قاميني اساقو انقلاب كاسي isagoo oo general morgan sheegay in waqtigaasi mas'uul ka ahaa guuto ciidamada qalabka sida ah wareysigaasi uu juxa ka qaaday general morgan ayaynu laba qaybood halkan idinku soo gudbin doonaa inagoo uu guud markuu sameyn doona general morgan oo ugu horeyn ka hadlay taariikhnoleedkiisa hore waxa uu sheegay in uu ku dhashay magaalada qardho sanadkii 1994 sidoo kale uu dugsigiisa hoose dhexe ka galay magaalada boosaaso isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri general morgan magaalada qardho ayaan ku dhashay sanadkii 1994 barbaartaydii hore waxaan dugsiga hoose dhexe ka galay magaalada boosaaso hoose ee dugsiga dhexe waxaan dhammaystiray xuquuqda magaalada boosaaso dugsiga hadda loo yaqaano sulka loo yaqaano Haaji Mire waxaan wax ku bartay dugsiga loo yaqaano Haaji Mire oo ku yaala xeebta oo iskuulka caanka ah ee badda saaran intaa kadib aabahay waxa uu ii wareejiyay oo aan u wareegay dhinaca iyo magaalada Muqdisho dugsigii dhexe markaan sii dhamaystay kadib waxaan u gudbiyay madrasadii caanka ahayd ee madrasa athanawiya al-aama ee Soomaalidu u taqaanay Allah madrasatullah markii aan dugsigii sare ku dhamaystay madrasada athanawiya al-aama ee magaalada Xamar waxaan ku biiray ciidamada qalabka sida oo waxaan doortay inaan noqdo askari taariikhdan ku biiray ciidamada military waxay 1967 waxaan nasiib u helay in aan kamid noqdo askar ku guuleysatay in waxbarasho loogu diro dhinaca iyo wadanka Russia oo loo diyaarinayay saraakiil military saddex sano oo xidid ah ayaan tababar kala duwan ku soo qaatay waddanka Russia tababaradaasi oo ahaa dhinaca military-ga waxbarashadiisa saddexda sanadood ahayd ee military-gu waxa ay soo dhamaatay muddo saddex sanadood ah oo aan ku qaadanayay dalka Russia kadib waxaan dalka ku soo noqday sanadkii 1977 waa 4 bilood oo kali ah kadib markii ay ciidamada military-gu xukunka awoodda ku qabsadeen waxa waqtiyadaasi caan ahayd in marka saraakiishu ay soo qaataan tababar dibadeed in haddana dib loo geliyo tababar kala duwan oo layli sirkaal ah tababaradaasi oo laga bilaabo xalane kadib balcad meelo kala duwan ayaan soo marnay intaas kadib ayaa la kala bedelaya saraakiisha oo askarba meel lagu quriya markii hadaba saraakiishii aanu ahayn ayaan halka tababarada ku qaadanay kadib waxaana loo kala qaybiyay in goobo kala duwan oo dalka ahna loo diro aniga iyo saraakiil kale waxaana loo wareejiyay dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya anaga oo noqonay saraakiil ka hawlgasha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya waxaanu noqonay security-ga madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya iyo security-ga madaxweynaha qaranka waxaan ku qaatay muddo 7 sanadood ah oo aan ka shaqeynayay intaa kadib marka ay darajada saraakiishu sii korodho goobo kala duwan ayaa loo wareejiyay anigu markaas kadib 7 sano oo aan ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya waxaan u wareegay ciidamada caadiga ah ee military-ga waxaan ka hawlgalay madaficda goobta waxaan noqday taliyaha madaficda goobta ee saldhigii magaalada Muqdisho wixii intaa ka dambeeyay jagooyin kala duwan oo dhinaca military-ga ah ayaa soo qabtay waana socday haddii ilaa tababarkiigii dambe sidaasan u sii socday ilaa laga soo gaadhay tababar dibadeed oo kale oo dhinaca military-ga ah oo aan aqoon sare ku soo qaatay dalkaasi Mareykanka waxaan ka soo baxay kulliyad military oo ku taalay dalka Mareykanka markii aan dalka ku soo laabtay waxaan markaa ka hawlgalay qaybaha kala duwan ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed tusaale ahaan qaybtii 12aad qaybtii 26aad iyo qaybo kale waxaan noqday wasiir ku xigeenka Gaashaandhigga kadib waxaan noqday wasiirka howlaha guud ee dawladda haddana waxaan uga sii gudbay inaan noqday wasiirka Gaashaandhigga ee dalka howlahaas kala duwan ayaan soo maray sidaas ayuu yiri General Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka warramayay aqoontiisii hore ee military iyo xilalkii uu ka soo qabtay dawladdii military-ga ahayd ee Soomaaliya intaa kadib waxa uu gudagalayaa bal in uu ka warramo wixii uu ka ogaa inqilaabkii military ee fashilmay ee ay hoggaaminayeen General Cirro iyo kooxdiisii kaasi oo dhacay sanadkii 1987 waa wax yar uun kadib markii laga soo jeedsiday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya Abriil 9-keedii sanadkii 1987 ayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada military-ga ee Soomaaliya isku dayeen inqilaab ay ku sameeyaan dawladda kaasi oo aan hirgelin oo noqday mid dhacisoobay Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka hadlayay xaaladaasi sida ay ahayd waxa uu yiri runtii waqtigaasi waxay ahayd waqti adag oo dalku xaalad adag ku jiray
waxay ahaayeen ciidan aagaas oo dhan ku jiray wa aag ballaaran oo Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidankaasi oo soo baxay muddadaas markii ay dhacday ciidanka in dib loo soo celiyo waxa lagu jiray dib u habayn dhinaca ciidanka ah oo maamulka dawladdu waxay ku hawlanaayeen dib u habayn ciidanka ah iyo sidoo kale in difaac ciidamadu galaan maadaama marka dagaal laga soo baxo ciidanku ay kala daadsanaanayaan. Ujeeddu waxay ahayd in ciidanka la habeeyo si habaysan ay difaac uga galaan saldhigyada xuduudaha ku teedsan oo dhan. Hawl adag ayaa markaas socotay. Intaa kadib waxaa bilowday inqilaabkii 1978. anigu waqtigaas waxaan ahaa taliyaha guud ee guutada madaafiicda goobta. Maxamed Sheekh Cismaan Cirana waxa uu ahaa taliyaha guutada saddexaad ee difaaca cirka. Dhisma ahaan labada guuto waa ay isku dhowaayeen, waxa ay labada guutaba ku yaaleen aagga Dayniile. Inqilaabkaasi sida aan xasuusto waxa uu ahaa inqilaab aan xogtiisa la helin oo aanay dowladdu xogtiisa haynin. Waxa uu ahaa inqilaab si kadiisa u dhacay maadaama ay dowladdu leedahay nidaam iyo sistam qaybihiisa kala duwan leh sida sirdoonka, qaybaha baadhista iyo howlaha kala duwan ee xafiisyada. Haddana dowladdu inqilaabkaasi ma aanay ogeyn. Waxa uu ahaa inqilaab si kadiisa ku yimid. Goor subaxnimo ah ayuunbaa la maqlay rasaas iyo xabad dhacaysa, xabadaasi oo ka bilaabatay guutada saddexaad iyo riddeeda. Waa guutadii uu hogaamiyaha ka ahaa ama u taliyaha uu ahaa Jeneraal Cirro. Ilaa guutada labaad ayay rasaastaasi ka dhacaysay. Xataa guutadayadii ayay madaaficdu ku soo dhacayeen. Markii hore xabadahaasi meel ay ka socdaan iyo cid ridaysa waa la garan waayey. Wax ay xabadahaasi socdaanba oo madaaficda iyo rasaastaasi dhacaysaba ilaa goor dambe oo galabnimadii ah ilaa saddexdii galabnimo xabadahaas ayaa la isweydaarsanayay. Guuta labaad oo taangiyada ah ayaa aniga dhinacaas iga xigtay. Markaas aagagii oo dhan waxaa soo galay ciidamo badan. Sidoo kale waxaa noo dhaweyd kulliyadda jaalasiyaad oo iyadana ciidamo badani ku jireen. markii dambe ay hawshaasi sidaasi u dhacday, dowladdu waxay baaritaan samaysaba waxa markaa la ogaaday in ay xaaladdu tahay isku day inqilaab. Inqilaabkaasi oo ay dowladdii markaa jirtay ku soo eedeysay Maxamed Sheekh Cismaan Cirro, Allaha u naxariisto, in uu inqilaabkaasi isagu ka dambeeyey ayay ku eedeeyeen. Markii ay dowladdu ku dhawaaqday arrintaas, isaga gacanta laguma haynin waqtigaasi oo ciidamadu ma ay soo qaban. Laakiin saraakiil kale oo kala duwan oo xilal kala duwan leh ayaa la qabtay. Korneyl Cirro waqtigaasi waa uu maqnaa. Markii ciidamada lasoo qabqabtay oo aagan ciidamada lagu qabtay ma uu joogin ilaa muddo 11 maalmood ah kadib ayaa Korneyl Cirro waxaa laga soo qabtay aagga Balidoogle. Markii haddaba lasoo qabtay Korneyl Cirro, anigu waqtigaas waxaan joogay guutadii koowaad. Halkaas ayaa Korneyl Cirro goor habeenimo ah la iigu keenay aniga oo guutadii koowaad taliye u ah. Markii aan Korneyl Cirro haddaba wareystay ee sida xaaladdu u dhacday aan ka wareystay, waxa uu si cad iigu sheegay in uu u bareeray hawshaas oo isagu sameeyey. Waxa uu igu yidhi aniga ayaa mas-uulka ahaa, sidaas ayaana ku bareeray. Marka uu sidaas iila hadlayey, kama aanay muuqan wax dareen ah ama wax naxdin ahay. Nin deggan oo caadi ah oo dareenkiisu deggan yahay ayuu ahaa, maadaama uu ahaa nin soo daalay oo muddo intaasoo maalmood ah duurka ku jiray. Waxa uu muuqday nin qorshihiisa si weyn ugu talagalay oo talagal weyni ka muuqday, oo aanay ku jirin wax walwal ah iyo walaac ahay, wax naxdin ahayna aanay marnaba wejigiisa ka muuqan. Waxa uu ahaa nin isku kalsoon oo tallaabada uu qaaday in uu mas-uuliyaddeedi leeyahay isagoo isku kalsoonaa. Waxa uu ahaa nin u muuqday in uu u bareeray hawshaas. Waxa uu ahaa nin geesiya oo hawshaas u bareeray. Muddo markii uu halkii ku nastay ee aan cashadii u diray uu halkaas ku cunay, waxa igala wareegay mas-uuliyiintii kale ee hawshaas u xilsaarnaa. Waxay yimid goobta ciidankii nabad sugidda, iyaga ayaa sidaas kula wareegay. Markii saldhigga la keenayey, ciidan militariya ayaa waday. Militarigaas waday markaasi nabad sugidda iyagu toos uma aanay geynin, laakiin saldhigga guutada koowaad ee madaaficda goobta oo aan anigu mas-uulka ahaa ayay keeneen. Sidaas ayay mar dambe ku yimaadeen ciidankii nabad sugiddu. Sidaas ayaanay kula wareegeen ciidankii nabad sugiddu oo ay u qaadeen Korneyl Cirro. annagu waqtigaas maadaama aanu ahayn saraakiil yaryar, inqilaabku sida u dhacay, baadhistiisa iyo xaaladaasi kama aanaan dhergsanayn. maanta waxa ka soo wareegay 4 sannadood. waqtigaasi anigu waxaan ahaa gaashaanle mijir ayaan ahaa. Maxamed Sheekh Cismaan Cirrana waxa uu ahaa Korneyl Buuxa. waxa uu ahaa saraakiishii waaweyneed ee iga horreysay. waan weydiiyey oo waxaan ku yidhi maxaad noogu sheegi weyday inqilaabka aad samaynaysay ama aad diyaarinaysay. dabeetina waxa uu yidhi adigu waxaba tahay oo aad ka tirsan tahay qoyska reer Maxamed Siyaade, maxaan kugu sheegaya. markii uu intaas igu yidhi, intaas kadib waxa uu ii dhiibay warqad iyo saacaddii uu xidhnaa iyo qalab kale oo yar oo uu markaa haystay. aniguna sidii ayaan yeelay oo alaabtii uu ii dhiibay ee uu reerkiisa iigu dhiibay qoyskiisii ayaan degdeg ugu gudbiyey oo aan u geeyey. subaxnimadii dambeba waan u geeyey. halkaas ayaa iskuulka ayaa dambeysay Korneyl Cirro.
markii uu inqilaabka sameeyay ee la soo qabtay ee la iigu keenay gutidii koobaad ee ciidankii madaafiicda goobta waxaana isla habeenimadaasba la wareegay ciidamada nabad sugidda markii ay halkaas yimaadeen General Maxamed Saciid Xirsi Morgan markii uu intaasi ka waramay waxa uu haddana dhowr kelmadood ka yiri bal hadda aqoontii uu lahaa ninkaasi caanka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Cirro oo ahaa hogaamiyihii ama maskaxdii ka dambeysay inqilaabkii fashilmay ee sanadkii 1987-kii waxaanu yidhi Allaha u naxariistay Colonel Cirro waxa uu ahaa saraakiishii waaweyneed ee annaga da'ahaan naga weynaa xilkana nooga horreeyey aqoontana nooga horreeyey annagu markaas waxaanu isku soo gaadhnay ciidanka iyadoo waqti yar un laga soo noqday dagaalkii ciidanka gaar ahaan dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya markii aniga guutadan la keenay ayaanu halkaas isku baranay laakiin aqoon dheeraad ah oo intaasi ka badan oo gudagal ah islama aanan yeelan oo nasiib ismaanaan helin xugta la xiriirta shakhsiyadda Colonel Cirro iyo sida ay xaaladiisu ahayd waxa aad iga badiya Colonelladii iyo raggii waaweynaa ee waqtigaasi ay isaga isku waqtiga ahaayeen ee isaga la gruubka ahaa kuwaasi ayaa iga badiya anigu inta aan ka aqaano ee aadka u kooban balse intii koobnayd ee aan arkay waxaan ku arkay in uu ahaa sirkeel aad u firfircoon oo shaqadiisa ku wanaagsan waxaanu taliska guutooyinka ku wada ciyaari jirnay ciyaarta loo yaqaan biliyaardiga habeenkii ayaan halkaas isugu tagi jirnay oo aanu ku midadaalan jirnay annaga oo ciyaari jirnay ciyaartaasi biliyaardiga halkaas ayaan qadar ku wada sheekaysan jirnay waxa uu ahaa nin aad u firfircoon oo dabeecad fiican waqtiyadaasi inqilaabku waxa uu ka dhici jiray dalalka Aasiya iyo Afrika sanadihii kontomaadkii iyo lixdamaadkii iyo inqilaabada dhaca aad bay u badnaayeen toddobaadnaadkii ilaa siddeetamaadkii inqilaabadu dunida waa ay ka dhici jireen xilligan la joogo inqilaabku ma badna laakiin waqtiyadaasi inqilaabku aad buu u badnaa oo dalalka waxa ka dhici jiray afganbiyo ciidamadu ku qabsadaan talada dalka waqti la soo maray oo xusuustiisa leh ayuu ahaa waqtigaasi laakiin waqtigan aynu imika joogno aad bay u yartahay wax inqilaab ku fikiri karaa sida uu inqilaabkaasi u fashilmay anigu waxaan u maqlay sida ay dadku u maqleen uun xog badan kama aanan haynin waxaan xogta ku haynay uun oo aanu maqlay in inqilaabka la doonayay in la qabto 12 Abriil 1987 xogtu waxay sheegaysay in Colonel Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu isna ka mid ahaa saraakiisha waaweyn ee inqilaabka wax ka waday isaguna markaas uu Cabdullaahi Yuusuf waxa uu ku sugnaa aagga Baydhabo waxa aad moodaa markaas oo ay u muuqataa waqtigii loogu talagalay ee 12 Abriil Maxamed Sheekh Cismaan Cirro in uu ka soo horumariyay oo waqtigii hore u soo dhigay waa sidan loo sheegay annaga ee aanu maqalay anagu markaati kama aanan hayno markaas maanaan joogin kuma dambaabi karo maadaama aanan xogta markaas aniga ka tirsanayn ama aanan kamid ahayn wax faaktiisa ama xaqiiqooyin lahayo maaha laakiin waa waqtigaas wixii la sheegayay weeyaan intaas markaas dadku waxa ay sheegayeen in inqilaabkan uu ku jiray Cabdullaahi Yuusuf Axmed sidaasna uu Maxamed Sheekh Cismaan kaga soo hormaray oo isagu inqilaabka ku guuleysto oo sidaas ku qabto talada waqtigaas wararkii suuqa la marinay ayaa sidaas ahaa laakiin kulliiba inqilaabku sidaas ayuu ku dhacay oo ku fashilmay mana uu ahayn inqilaab ay dawladdu markaasi ogtahay waxa uu ahaa inqilaab sidiisa ku bilowday oo sidiisa ku fashilmay lama ogeyn inkastoo ay xukuumaddu lahayd system iyo intelligence iyo mukhaabaraad kala duwan haddana waxay u muuqataa inaan inqilaabkan xog badan laga haynin sababtuna waxay ahayd iyadoo dawladdu aad ugu mashquul ahayd dagaalkii 77-kii iyo markii dambe soo celintii ciidamada iyo sidii xaaladda ciidamada loo habeyn lahaa sidii ciidamada loo soo saari lahaa sidii loo dejin lahaa iyo habaynta ciidamada ayaa lagu mashquulsanaa oo dawladdu inqilaab iyo hawshaas kama aanay fikireynba cidna ma aanay filin inuu inqilaab waqtigaasi dalka ka dhacayo cidna isma oran oo kuma aanay fikirin inuu inqilaab waqtigaasi imanayo annagii baa yaabnay oo subaxnimadii waxaanu garan weynay markii inqilaabku bilaabmay waxa xabadan iyo rasaastan ridaya annagii baa yaabnay oo garan weynay halka ay rasaastani ka socoto iyo meesha ay ka imanayso xaalad jahwareer ah ayaa la galay oo waxaanu noqonay kuwa jahwareer galay Allaha u naxariistay General Maxamed Cali Samatar oo ahaa waqtigaas wasiirka Gaashaandhigga ayaa ila soo hadlay waxaanu sheegay ayaan garan waayay xabad baa dhacaysa uun baan u sheegay xabada dhacaysa uun baan u maqlinay dhamaantayo laakiin meel ay ka socoto iyo ujeeddo ay u socoto toona ma aanan garanayn markii uu Cali Samatar ila soo hadlayna intaas uun baan u sheegay sirkaalkii hawlgelinta ciidanka ayaa isaguna ila soo hadlay ilaa mar dambe ay wax kala cadaadeen cid xogagaal u ahayd ma aanay jirin xaaladan anigu waxaan ka mid ahaa markaas ragga lagu eedeynay inqilaabka laakiin kuma aanan jirin saaxiibayaal halkaas ayaynu ku hakin doonaa qaybtan koobaad insha Allah inagoo qaybta labaadna berri soo qaadan doonaa xogtaasi gaarka ahayd ee uu bixiyey General Maxamed Saciid Xirsi Morgan ee uu siiyey Cabdi Faarax Juha oo taariikhda ururiya waqtiyadan dambe assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh